أنا أعيان حسن دعالي وحا سلامة يا مدحوين الدني يا مدحتي يا ذاتكي ودن مدحتي يا شوغا يا جناح ستضي لما وين سلامة يا وحا سيجارة وما حد علينا يا مدحوين الدني وحا كعصانا يا إنو مركة هو تختار عافي ما دي جيو تختار كو عالم سن بس هذا الخير هذا ان شاء الله عقباد يساعد الى الميا امين الهي امين هاي دبدنه وعيد دا يرتاه دلكيديو ددداي روستي أقانتي دونا هي بان أي ذلك يجينا كمهنين ريال كان أباهنان ما أنت ندهوبيو تعودي سؤاليو فريم بان أدريا دولها بالشديو دولدي ذو عنيو مدحوين دنيو تودي ذو واحد هاي أما ديا أخبارشيو ورد دي بد إيديرا أما دق مدان كنا ولا هي دقل كي يتشوغي تكسي كالا إيفورا درسي عنك بران كرو qofku waxa ugu weyn oo hadii uu baahi gaar qabo cid garab taagan inuu waayo ugu daran awoodda kalaatoodee waxaa ilaahay waa qadaray oo wixii ilaahay qadarnina horta kama horsaahi karo laakiin sida dadka kalaato ay iyagu danahood u tashanayaan qofkan kalaato markii liir baahi gaar qaba wuxuu u baahan yahay cid maarata ag taagan bulshadaana mar walba iyada isku tashata dowladnimadana waa dadka oo dantooda un qabsada dad gaara oo yaala ma jirto marka aadaan u mahadcelinaya runtii dareenka degdega ah oo ganacsatada iyo dhammaan dadku ay maalmihii dhoweyd ay qaateen ka xukuumad ahaanna insha allah awalba dowladda iyaga aasaas u ahaa inaan taa kasii wada shaqeyno sidii loo hirgelin lahaa kow wixii baahida ay tabayaan oo xaqa tacliinta inay helaan iyo wixii daryeel ah ka gadaalna in maaragtay arrimahooda kaleeto oo ku saabsan tacliintooda iyo mustaqbalkooda wixii laga qaban karo inaan ka qabanno aadaan runtii ugu rajo weynnahay arrintaasna si fiican baan wax uga qaban doonaa haddii ilaahaydan ka dhigo wixii karaankeenna oo dhan waan istaagi doonaa haddii ahaaneed caafimaadkooda iyo haddii ahaaneed tacliintooda dabcan maalintii dhoweyto dareenka dadkao dhan aad u hadlaysay laakiin hadda un wixii tabar ah unba hadba la dhaqaajin doonaa haddii ilaahaydan ka dhigo dabcan haddaba wax isku dayaa jirjira kooban puntland oo dadka indhaha la garo waxbaa ka jira kuwa dhagaha la iskuulaad baa jira laakiin sidii la rabay ma wada ahaa oo waan dadka lagu soo jeedin waana intaa in ka badanna waa la qaban karay marka dareenkiina aadaan uga mahadnaqeyna haddii lahaydmo annagana waajibkeena intii karaankeena unbaan gudan doonaa annagoo dee iswada kaashanayna haddii lahaydmo ayaan iyo cunuga yaroo kaleeto oo dabcan hadday noqoto wax dad waxaa jira dhalasho oo waxba laga qaban karin iyagaa caddayn doona haddii ay tahay wax laga gaari karaan intii karaan ah inay hesho marka insha allah khayr baan rajaynaya hadda qur-aanka ma dhigataa ya qur-aanku isagu inkastoo farta way ka ha laakiin far ma jirtay waxaan ka wadaa ha inay xafido insha allah dee kolley materiaalkii iyo iskuulkii inaan howlgalno sida ugu dhaqsaha badan haddii ilaahay ka dhigo marka taasna insha allah wixii karaankeena aan qaadanayna haddii ilaahay ka dhigo waana wax badan inaan ka qabanaan rajaynaya haddii ilaahay dhinacaas akhyaartana waa uga mahad celinaya runtii dadaalka xaawana runtii dareenkaaga aadaa lagaaga mahad celinaya wax fiican baad dadka tustay waajibkoodii baad dareensiisid marka munaasabad ku haboonna waa ahayd oo runtii warar badanaa wax laga hadlaa laakiin meeshaasaa waxay ahayd meel ku haboon in dareenka laga celiyo marka insha allah idinkana khayr badan aan idin rajaynaya haddii ilaahay idinka dhigo.